salaamu allah aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay soomaaliya iyo caalamkeed hadahaan oo kale ka daawataan gra tv waa 46 bisha saddexaad sanadka 2019 qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka soomaaliya oo war ka soo saartay safarka farmaajo ee nairobi iyo mowqifkeeda dacwadda badda ee hortaala maxkamadda cadaaladda adduunka icj xafiiska ra-iisul wasaaraha ethoobiya oo shaaca ka qaaday 4 qodob oo ay ku heshiiyeen madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ethoobiya abiy axmed dowladda federaalka soomaaliya oo jawaab rasmi ah ka bixisay qoraalkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka kenya laguna dhaleeceeyey soomaaliya ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qayre oo kormeer kadiisa ku tegay dekedda muqdisho amarro culusna dul dhigay maamulka dekeddaasi somalilan oo war ka soo saartay kulankii farmaajo iyo abiy axmed hay-adda la dagaalanka cudurka HIV AIDS-ka ee Puntland oo sheegtay in ragga kufsiga ka geysta deegaanada Puntland ay qabaan cudurka AIDS-ka waxaad kaloo ku daawan doontaan wararka Gra TV sanadkii lacag intee dhan ayay mushaar ahaan u qaataan ciidamada AMISOM Soomaaliya si ciidankeedu mushaar intee le'eg ayay qaataan waa maxay farqiga u dhexeeya mushaarka labada ciidan iyo dhaqaalaha ka soo gala dal kasta oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM Soomaaliya oo aan idiin hayno warbixin faahfaahsan oo ku saabsan arrimahaasi ayaad ku daawan doontaan wararka Gra TV akhbaaraadka caalamiga ee wararka Gra TV ku daawan doontaana waxa ka mid ah dadka ku dhintay daadad ku dhuftey dalalka Afghanistan iyo Pakistan oo sii kordhay iyo taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Algeria oo ka hadlay dibad baxyo ka socda dalkaasi qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Gra TV ee u diyaar garoobay ayagoo dhameystiran isku soo noqod haboon amar kala daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararka Gra TV oo dhameystiran aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idin kugu sheegayba xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa war ka soo saaray wadahadaladii magaalada Addis Ababa ku dhexmaray madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed qoraalka ayaa lagu sheegay in labada hoggaamiye ay ka wada hadleen 4 qodob oo muhiim ah kuwaasi oo kala ah koox xoojinta nabadda gobolka iyada oo la eegayo heshiisyadii ay labada dhinac horay u kala saxiixdeen labo xaqiijinta xalinta xiisadda Soomaaliya iyo Kenya saddex si wadida qorshaha horumarinta dekedda labada dal oo si wada jir ah u horumarinaya afar dekedo ku yaala Soomaaliya taasi oo lagu heshiiyay markii Abiy Ahmed uu Muqdisho tagay afar xaqiijinta xiriirka maamulka Soomaaliland si loo taageero nabadda gobolka xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo uu ka bixiyay kulanka iyadoona madaxtooyada Soomaaliya aysan wali faahfaahin buuxda ayana ka bixin afarta qodob ee lagu heshiiyay iyo waxyaabaha ku dahsoon heshiisyadii uu horay madaxweyne farmaajo ula galay ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ayaa shaki badan la geliyay iyadoona aan la horkeenin baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa horay u diiday heshiiskii dekedda berbera ee dhexmaray Soomaaliland Imaaraadka Carabta iyo Ethiopia iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uusan saxiixin heshiiskii dekedda berbera magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenyana waxaa booqasho ku jooga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo uu ku weheliyo booqashadiisa ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed waxaana la filayaa in halkaasi ay kulanka foolka foola ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta kulankaasi oo uu garwadeen iyo dhexdhexaadiyaba ka yahay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed dawladda federaalka Soomaaliya ayaa hadaba si faahfaahsan kaga hadashay safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku jooga magaalada Nairobi waxyaabaha uu salka ku hayo iyo mowqifka dawladda ee dacwadda badda ee hortaala maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ wasiir dawladaha arrimaha dibadda dawladda federaalka Soomaaliya Cabdul Qadir Axmed Qeyr ayaa sheegay in wadahadalada farmaajo iyo Uhuru Kenyatta aysan wax shaqo ah ku lahayn kiiska badda ee markaasi yaala maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ
أحمد قير أيا شيغي انفرماجو أو عدي أبي أحمد إن كيس كمحكمة دو يهي ملا ما تابتانا أو سيدي سوس عندو نبال سوحي كلي إيكو سابسان حرير كلابادة دل يهرمها الدبلوماسية دلقو حالية ودا هادل أحمد قير وحاكرو أو شيغي إن موقف كدولة دوسان وحبا إسكا بدلين إسلامر كان أي دون إسو كلي يهي لقو كلابوحو قوان كمحكمة دا إسلامر كان موقف كمدحوينها أو كاي هاي waxaa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulanka uu la yeelanayo dhigiisa dalka Kenya uu hore Kenyaata diirada lagu saari doono sidii loo soo celin lahaa xiriirka labada dal isla markaana lagaga wada hadli lahaa cilaaqaadka labada dal dawladda dalka Kenya ayaa bariyihii dambe dadaal xoogan ugu jirtay sidii ay dalalka gobolka uga dhaadhici lahayd in Soomaaliya iyo iyadu ay wada hadalka foolka fool yeeshaan si looga wada hadlo dacwada badde ee horta la maxkamada cadaaladda adduunka ay si isla markaana Soomaaliya ay dacwada uga noqoto labada dal ay xiisadooda si hoos u xaliyaan balse dawladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in maxkamada go'aankeeda ay ka warsugeyso isla markaana ayna ka tanaasuli doonta ka kamida badda Soomaaliya oo Kenya iminka ay damacinayso dawladda dalka Kenya oo fashil iminka kala kulmaysa maxkamada cadaaladda adduunka ICJ waxay doonaysaa in labada dal ay si hoos u kala baxaan oo dalalka gobolku ay dhexdhexaadiyal ka noqdaan badda Soomaaliya ee Kenya ay damacinayso balse mowqifka ka bedelan waxaa wadata dawladda federaalka ee Soomaaliya wasiir dawladda arrimaha dibadda dawladda federaalka Soomaaliya Abdul Qadir Ahmed Qair waxa uu sheegay in madaxweynuhu doonayo in la soo celiyo wada shaqeyntii labada dhinac iyo daris wanaagii u dhaxeeyay Kenya iyo Soomaaliya isla markaana kiiska dacwada badda loo daayo maxkamada cadaaladda adduunka ICJ si ay go'aan kama dambeysa uga gaarto ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa garwadeen ka wada hadalladan cusub oo xeeyay dalalka Soomaaliya iyo Kenya waxayna wada hadaladu yimaadeen kadib markii madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay laba booqasho oo kala duwan ku kala tageen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya halkaas oo mid walba uu kala hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya xiisada labada dal iyo sidii xal looga gaari lahaa uhuru Kenyatta ayaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu ka codsaday in Soomaaliya uu la hadalsiiyo isla markaana dawladda federaalka ee Soomaaliya uu kala hadlo xiisada labada dal u dhaxaysa iyo sidii loo qaboojin lahaa dawladda dalka Kenya ayaa la sheegay in iminka ay doonayso in Soomaaliya ay ogolaato in dacwada laga laabto balse Soomaaliya ayaysan taasi ka suurta gelin sida ay hore u sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka waxana laga warsugayaa waxaabaha ka soo bixi doona kulanka dhexmaraya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya oo hore Kenyatta ka dhacay magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya waxa sidoo kale kulanka marka laga soo tago xiisada badda iyo soo celinta xiriirka labada dal diirada lagu saari doona arrimaha guud ee gobolka Geeska Afrika iyo sidii dalalka gobolku ay isku kaashan lahaayeen wali wararka ku saabsan xiisada u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaan ku jirnaa dawladda federaalka Soomaaliya waxay jawaab rasmi ah ka bixisay qoraalkii ugu dambeeyay ee ka soo baxay wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Kenya kaasi oo lagu dhaleeceeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya dawladda Soomaaliya waxay baahisay jawaab ay ka bixisay hadalkii ay wasiirka arrimaha dibadda Kenya Munuhe Kajuma ay Nairobi ka sheegtay 21 bishii Febraayo ee la soo dhaafay qoraalka oo ku taariikhaysan 22 Febraayo oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayay dawladda federaalku ku diiday qaabka ay Munuhe Kajuma u dhigtay xiisada abad ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa markale ku celisay inaysan marnaba iib geyn isla markaana iib geyn doonin xirmooyin shidaal oo ku yaala dhulbadeedka iminka Kenya damacinayso Soomaaliya ayaa Kenya u sheegtay inay ku qanacsan tahay kuna adkaysanayso in xiisada badda ee labada dal lagu dhameeyo go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda isla markaana Kenya ay taasi aqbasho waxay sidoo kale ku baaqday dawladda federaalka Soomaaliya in labada dalba ay ka fagaadaan ficillo hal dhinac ah oo kaga sii dari kara xiisada ka dhaxalaysan labada dal baahinta qoraalka ayaa u muuqda tallaabo ay dawladda federaalku ku dejinayso shacabka ka walaacsan safarka madaxweyne Farmaajo ee Nairobi iyo in kiiska badda ee maxkamadda laga laabto laguna dhameeyo wada hadal waa sida Kenya ay damacinayso balse dawladda federaalku ay sheegtay inaysan taasi ogolaan doonin wali wararka Gratif ayaa la socotaan waxa ay noo soo socda Soomaaliland oo warka soo saartay kulankii Farmaajo iyo Abiy Ahmed balse iminka magaalada Muqdisho show.
Raisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyr ayaa kormeerkiisa waxa uu ku tagay dekedda magaalada Muqdisho asagoo u kuurgalay habsami u socodka hawlaha loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed ee ka socda dekedda Muqdisho. Raisul Wasaaraha Xasan Cali Qeyr ayaa mid mid u booqday xafiisyada kala duwan ee dekedda iyo saldhigga booliska ee dekedda, iyadoona maamulka sare ee dekedda uu la qaatay kulamo looga hadlayay dadargelinta adeegyada dekedda isagoo faray in laga fagaado musuqmaasuq iyo maamul xumo. Mudane Xasan Cali Qeyr ayaa maamulka dekedda ku dhiirigeliyay inay laba jibaaraan dadaalada lagu xaqiijinayo hadafka guud iyo higsiga danaha ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan daqli aruurinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka oo fududeynaysa cafinta deymaha lagu leeyahay dalka Soomaaliya. Kormeerka uu Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ku tagay dekedda magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ahaa hawlaha korjoogteynta ee lagu la soconayo shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dawladda, taasi oo lagu xaqiijinayo isla xisaabtanka ku salaysan hufnaanta iyo daahfurnaanta ee ay waddo dawladda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Qeyr ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu booqday dekedda Muqdisho isagoo maamulka iyo mas-uuliyiinta dekedda uga digay inay ku kacaan hawlo iyo falal la xiriira musuqmaasuq oo uu sheegay ciddii ku kacday Ra'iisul Wasaaruhu in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Puntland oo shaacisay in rag kufsi ka geystay deegaanadeeda ay qabaan cudurka HIV AIDS-ka ayaa inoo soo socda balse iminka Soomaaliland. Xukuumadda Soomaaliland ayaa war ka soo saartay kulankii Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Warka lagu baahiyay bogga rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu garowsaday kaalinta ay Soomaaliland kaga jirto arrimaha gobolka Geeska Afrika. Warka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland waxaa lagu soo dhaweeyay wada hadalada dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale lagu bogaadiyay in madaxweyne Farmaajo uu garowsaday markaasi kaalinta ay Soomaaliland kaga jirto gobolka Geeska Afrika, qaasatan dhinacyada nabadgelyada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka. Oo ay Soomaaliland sheegtay in iminka uu garowsaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayna soo dhaweynayaan. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan isna tagay magaalada Addis Ababa ayaa aqbalay inuu wada shaqeyn dhow la yeesho dawladda federaalka Soomaaliya, waxaana iminka muuqatay inay halkii hore isaga soo dhowaanayaan dawladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland. Deegaanada Puntland hay'adda la dagaalanka cudurka HIV/AIDS-ka ee Puntland ayaa waxa ay sheegtay in rag kufsi ka geystay deegaanada Puntland ay qabaan cudurka AIDS-ka. Hay'adda ayaa ka dalbatay laamaha amniga iyo xeerlaalinta Puntland in fayraska HIV/AIDS-ka laga baaro dhammaan dadka ku eedaysan arrimaha kufsiga ee ku xiran xabsiyada Puntland. Agaasimaha guud ee hay'adda la dagaalanka cudurka HIV/AIDS-ka ee Puntland ayaa sheegay inay jiraan dad la nool fayraska HIV/AIDS-ka oo ku eedaysan arrimo la xiriira kufsi, sidaasi darteedna ay muhiim tahay in xanuunkaasi laga badbaadiyo dhibanayaasha kufsiga loo geystay. Hadalka ka soo baxay mas-uuliyiinta hay'adda la dagaalanka cudurka HIV/AIDS-ka ee deegaanada Puntland ayaa imaanaya xilli eedaysanayaal dhowaan kufsi magaalada Gaalkacyo ugu geystay gabar lagu hayo magaalada Garowe xabsigeeda dhexe, halkaasi oo la sheegay in ay iminka ku xirxiran yihiin kadib markii maxkamadda Puntland ay ku xukuntay dil toogasho ila shan dhalinyaro oo lagu eedeeyay inay Gaalkacyo ku kufsadeen gabar. Waxaa sidoo kale xirxiran dhalinyaro kale oo lagu eedeeyay inay deegaanada Puntland kufsi ka geysteen. Waxayna iminka sheegaysaa hay'adda la dagaalanka cudurka AIDS-ka ee Puntland in raggaasi laga baaro cudurka HIV/AIDS-ka. Weli wararka Gratif ayaa daawanaysan saaxiibayaal. Waxaa inoo soo socda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la kulmay dhiggiisa dalka Masar oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, balse iminka aynu eegno warbixin ku saabsan isbarbardhigga mushaarka ay qaataan ciidamada AMISOM iyo kan ay qaataan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhaqaalaha howlgalka nabad ilaalinta ee midowga Afrika kasoo gala dalalka ay Soomaaliya ciidamadu ka joogaan. Ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo gaaraya ilaa 22,000 ayaa la sheegay in dhaqaale xad-dhaaf ah ay ku qaataan howlgalka ay ka wadaan Soomaaliya. Wadarta guud ee lacagta ciidamada AMISOM ay qaataan sanadkii waa 1.1 bilyan, halka miisaaniyadda dowladda federaalku ay tahay in ka yar 300 milyan sanadkiiba.
ciidamada AMIS oo mootir ahaan lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 22,000 oo askari laakiin aan la xaqiijin tirada rasmiga ah ee joogta Soomaaliya ayaa waxa ay mushaar iyo taakulayn ahaan baay u qaataan lacag aad u tiro badan lacagtaasi ayaa waxa bixiya ururka midowga Yurub dawladda Mareykanka iyo tan Shiinaha waxa sidoo kale bixinta mushaaraadka ciidankaasi qayb ka qaata dalka Imaaraadka Carabta lacagta la siiyo sanadkii wadamada Uganda Kenya Djibouti iyo Burundi ayaa waxa ay u kala qaataan sida tan Uganda waxa ay sanadkii heshaa 204 milyan Burundi waxa ay sanadkii heshaa 120 milyan Ethiopia waxa ay sanadkii heshaa 160 milyan Kenya waxa ay sanadkii heshaa 110 milyan Djibouti waxa ay sanadkii heshaa 40 milyan waxayna dalalkaasi dhaqaalahaasi ka qaataan hawlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee Soomaaliya ka socda iyadoo dhaqaalahaasi uu yahay mid markaasi ka madax banaan mushaaraadka la siiyo ciidamada AMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya wuxuuna dakhligaasi yahay mid lagu kabo miisaaniyada dalalka ay ciidamadu ka joogan Soomaaliya oo faa'iido dhaqaale oo aad u fara badan ku qaba hawlgalka ka socda gudaha Soomaaliya ay ciidamadoodu wadaan dalka Ethiopia ayaa waxa ka jooga Soomaaliya iyo ciidamada dheeraada kuwaasi oo ka madax banaan AMISOM ciidankaasi ayaa Itoobiya waxa ay ku qaadataa lacag dheeraada oo ka baxsan qarashka ay ku qaadato magaca AMISOM lacagtaasi ayaa inteeda badan waxa bixiya dalka Mareykanka ciidamadan ayaa waxa ay Soomaaliya u joogan nabad ilaalin iyo in ay dalka ka xorayaan kooxda Al-Shabaab ciidanka AMISOM ayaa Soomaaliya jooga tan iyo ilaa iyo sanadkii 2007 iyadoo aan ilaa iyo hadda aan wax guul ah laga gaarin tirka kooxda Al-Shabaab sanadkii 2012 markii la doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay bilowday dawladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab iyadoo inta badan ka saartay Al-Shabaab gobolada Shabeelaha Dhexe iyo Shabeelaha Hoose iyo qaybo ka mid ah gobolka Bay waxaana si hagar la'aan inta badan Al-Shabaab deegaanadaas uga saaray ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Uganda ee AMISOM qaybta ka tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha Soomaaliya ee iminka talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8 February 2017 waxaa kooxda Al-Shabaab ay dib u qabsadeen dhammaan goobihii horey looga qabsaday ee gobolada Shabeelaha Dhexe iyo Shabeelaha Hoose madaxweyne Farmaajo oo xilligii olaha doorashada ballan qaaday inuu gabi ahaanba ka ciribtiri doono kooxda Al-Shabaab dalka Soomaaliya ayaa waxa iminka muuqata intaasi ay ka cagajiidaysa dawladda federaalka waxaana Al-Shabaab ay hadda ka talinayaan dhulkii ugu weynaa tan iyo sanadkii 2011 ciidanka AMISOM oo qaata mushaarka ugu badan ee ay qaataan ciidan ka tirsan wadamada Afrika ayaa waxa ay bilaabeen inaanay dhiigooda u daadin dal aan dalkooda ahayn inkastoo aanay AMISOM dalka ka xoreynin ururka Al-Shabaab haddana waxa ay ku guuleysteen inay dawladda ay ku ilaaliyaan deegaanada yar ee ay ka hawlgasho maadaama aysan jirin ciidan difaaci kara xarumaha dawladda oo ay ku jirto filla Soomaaliya waxaa muuqata in dawladda Soomaaliya hadda jirta aysan marnaba awoodin inay dalka ka xorayso ururka Al-Shabaab ama ay samaysato ciidamo kala wareega AMISOM difaaca dalka iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana dawladda federaalka Soomaaliya waxay mas'uuliyiinteedu sheegayaan inay ku dadaalayaan sidii dalka ay kaga saari lahaayeen ururka Al-Shabaab waxaana uu li taagan ballanqaadkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa in Al-Shabaab ay dalka kaga saari doonaan muddo 2 sano gudaheeda wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya mudane Danjir Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu kulan kula qaatay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Masar dhigi dalkaasi Masar Saamax Shugri waxa ay labada dhinac ka wada hadleen xoojinta xiriirka laba geesoodka iyo iskaashiga dhow si loo sameeyo wax wadaag istaraatiijiyadeed oo dhameystiran oo markaasi ka dhabaynaya danaha labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Masar sidoo kale waxa ay faaqideen arrimo muhiim ah oo ku saabsan gobolka Geeska Afrika waxaana ay isla meel dhigeen in labada dhinac ay iska kaashadaan arrimaha amniga ganacsiga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada dawladda Masar waxay ka mid tahay dawladaha Soomaaliya ka gacan siiya dhinacyada ammaanka dhaqaalaha iyo waxbarashada deegaanada Soomaaliland wafdi ka socda midowga Yurub oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa mas'uuliyiinta xisbiyada Soomaaliland ka dalbaday inay qabtaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay cabashooyin badan ay ka jireen
gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye Axmed Cabdi Dheere oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in mas'uuliyiinka socday midowga Yurub ay ka dalbadeen Soomaaliland inay qabato doorashada dalabka midowga Yurub ayaa yimid xilli mas'uuliyiinta xisbiyada Soomaaliland uu ka dhex taagan yahay khilaaf xoogan oo ku saabsan dib u dhaca doorashada Soomaaliland doorashada golaha deegaanka iyo xildhibaanada Soomaaliland ayaa dhowr jeer dib u dhac ku yimid kadib markii la isku khilaafay midowga Yurub ayaa bixiya dhaqaalaha ugu badan ee loogu talagalay in lagu bixiyo doorashooyinka Soomaaliland ugu dambeyntii wararka ka baxsan Soomaalida hadii aan eegnana ugu yaraan 45 qof ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyay inay ku dhinteen daadad saameeyay wadamada Afghanistan iyo Pakistan kadib roobab xoogan oo ka daay halka gudoomiye ku xigeenka gobolka Kandahar Cabdul Xanaan ayaa fatahadan ku tilmaamay midii ugu saameynta badnayd muddo markaasii 7 sano ugu yaraan 350 guri ayaa ku burburay halka 1200 oo qof guryahooda ay ka barakaceen qaramada midoobay ayaa sheegtay in ay tan iyo 12kii bishii 2aad ee sanadkan ku dhawaad 50 qof ay daadadkaasi awgood ugu dhinteen dalka Afghanistan ugu dambeyntiina taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Algeria ayaa ballan qaaday inaysan gacanta ka bixin doonin xaaladda amni ee dalkaasi xilli ay sii kordhayso mucaaradada xoogan ee uu la kulmayo madaxweynaha xanuunsan ee Cabdulcasiis Butafliqa oo markii shanaad doonaya in uu u loolamo doorashada dalka Algeria General Ahmed Salah oo ka hadlayay xaaladda ka taagan dalka Algeria ayaa waxa uu dhaleecayn u jeediyay kuwa doonaya in dalkiisa ay dib ugu celiyaan waqtiga adka iyo dagaaladii keye Algeria ka dhacay sanadkii 1992 ilaa 2002 Mr. Salah ayaa sheegay in shakhsiyaad gaar ah oo leh dana siyaasadeed ay doonayaan inay burburiyaan qaranimada dalka Algeria hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay macadka tababarada ciidamada militariga ee ku yaala banaanka caasimada dalka Algeria ee Algiers wuxuuna sheegay in amniga dalkaasi gacan bir ah lagu qaban doono si lagaga hortago burbur uu dalkaasi mar kale dib ugu laabto waxa inta ku dhawn wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ka daawanaysan Gra TV